waxa la soo gaaray wixii aan ugu jeclaa xafladan inay ka dhacaan aabaan ahay waa jeclahay markasta oo caruurtu shaqo ay qabanayaan la soo bandhigo caruur aad u daayarba halkan joogta oo hammi fiican leh dhaqaatiir qaarkood rabaa inay noqdaan qaar duuliyayaal qaar kuwo injineera kuwo wax cusub dunida ku soo kordhiya ilmahaas oo bandhigga hidaha iyo dhaqanka soomaaliyeed caawa halkan ku soo bandhigaya ayaan rabaa inaan hortiina keeno waxaan idinka codsanayaa cunug kasta markaan magiciisa u yeerayo inaad sacab igu taageertaan qaarkiin alalaastaan qaarkiin haddaad rabtaan boodboodaan waayo ilmaha niyadooda ayaan dhisaynaa qaybtan waxaa la yidhaahdaa uu madxafku ugu magac daray kids fashion show caawa adinkaa yaabi doona gabadha ugu horeysa aan u yeerayo waa gabar marka ay dhibaato kugu dhacdo doonaysa inay ku badbaadiso ambalaas bay rabtaa inay inta soo kaxayso adigoo dhaawaca ku qaado oo cisbitaalku geyso gabadha waxaa la yidhaahdaa Hibaaq Cumar Hibaaq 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 Ya salaam ya salaam ya salaam aad bay u mahadsan tahay Hibaaq adinkuna waa mahadsan tihiin waxaan u yeerayaa gabadhan waxay rabtaa iyadoo caruur ah inay haddana noqoto dhakhtarka caruurta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Yusayra Maxamed Yusayra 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 Ya salaam ya salaam ya salaam wiilkana hadda u yeerayo waa wiil ha ninkan wax cusub oo raay inuu soo kordhiyo engineer aqligiisa ka garanaysa Soomaaha ila soo dhaweeya Luqmaan Maxamed yes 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 ya salaam ya salaam ya salaam ya salaam Luqmaan aad buu mahadsan yahay xaragadan ba ka helay macallimadii ubadka wax bari lahayd baan soo wadaa iyo waliba dadka waaweyn oo iskoolka aadin waa Salma Abdullahi Salma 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 ya salaam ya salaam aad u mahadsan tahay Salma waa ogahay qaar badan oo adinkeeda ka mid ah dhar giirgiir la wadatiin kuwa kalar badan ay xiran yihiin gabadhaan stylist waa dharkay rabtaa inay ka saxdo oo labiskeedii qurxiso magaceeda waxaa la yiraahdaa Amira Maxamed Amira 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 Ya salaam ya salaam ya salaam ya salaam aad bay u mahadsan tahay Cabdi Wahaab muusiga igu kaadiyay dadka sacabkooda iyo qeyladoodan rabaa inaan maqlo hadii kale qaar baa ay hakranaya waa tahay waxaan haddana u yeerayaa wiilkan da'da yar marka aynu caafimaadka u baahano in daweyn doona waa Dr. Idris Loyan ya salaam ya Idris Idris aniga xataa waa ku daray alaabta aad buu mahadsan yahay haddana waxaan u yeerayaa kalkaalisa caafimaad oo la yiraahdo Nuura Muuse yes yes Nuura Nuura Nuura
waatahay nuur aad bay u mahadsan tahay haddana waxaan u yeerayaa dhaqtar kale caawa dhaqaatiirta nagu badan waa ogtihiin oo dalkeenna cuduro fara badan baa loogu dhintaa kuwiina badbaadin lahaa weeye waxaad ila soo dhaweysaan dhaktar marwaan cusmaan يا سلام يا سلام ويلكو سدى نغن كيسا كم وغاني سوا بوجدان مروان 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 نغتر مروان واتا ادي ادبو مها سيا هاي وحي هولابو والاسكالتكي الهان عمر هدي اي كونغريس كاقل كهو سفر ديسو قبضان وحي ربطا اقل كسرين اي فريستو magaceeda waa Fatima Hilawle ya salaam ya salaam ya salaam ya salaam Fatima Hilawle waxay doonaysaa markay weynato inay sanatar US gobolkan u matasho inay noqoto aad bay u maasan tahay haatan waxaan soo dhaweynayaa kalkaalisada caafimaadka waa Sumaya Abdullahi Sumaya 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 wayahay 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 aad bay u maasan tahay waa ogahay dhamaantiin price line iyo Xperia iyo meelaha ku wareegtaan tigidho raqiis ah jicishihiin wiilkan baylood waa asaga free tigid siinaya ila soo dhaweeya Mustafa Umar yes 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 aad yaadu ma sayahay Mustafa Umar wa baylood weyn oo faraha looga gubtay diyaaradii saadi Cimri igu simaanaaba raaci doone waxaan jeclahay haatan inaad ila soo dhaweysaan professor doonaysa jaamacadda inay wax ka dhigto waa Riyan Ahmed waayahay haddana waxaan u yeerayaa Soomaalida dhibaatooyinka ugu badan oo haysta cadaalad darro ugu aad iyo aad loogu sheegaa oo dawladda waxa la yiraahdaa dhinaca garsoorkii bay ka liidataa waxay gabadhani noqonaysaa marka ay weynaato garsoore judge Sohan Loyan yes yes Sohan aad iyo aad bay u mahadsan tahay magaca Sohan waligeen ma maqashay goormaas idinku dambeysay af Soomaaliga Allah idinku duwo inaad magacyadaasi bixisaan Sohan aad baad u mahadsan tahay hooyada iyo abahaana waa mahadsan yihiin waxaan haddana u yeerayaa Zakariya Abdullahi dhaqtarka qalliinka way ya salaam ya salaam ninka macawisti iyo suuqa abahay buu soo xirtay ya salaam aad buu maasan yahay Zakariye wuxuu isoo xasuusiyay suunkii aabahay jeebabka mid kamid ah lacag leeyga soo bixin jiray aad baad u maasan tahay Zakariye haddana waxaan soo wadaa ciyaariyahankii LeBron James booska ka saari lahaa haybe sasa saddexdaas hadaan maqli jirtay from the downtown tan waa from the all the way downtown waye adu ma san yahay samatar haatan waxaan soo dhaweynayaa waan idii sheegay suugaan yahaniintu meel kasta ay joogan waa nagu jiraan gabadhan suugaan yahanad bay doonaysaa inay noqoto Lina Ahmed yes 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 Inshallah.
gabayada ay akhrin doonto dabcan aniga ka faa'iideysan doona waaba hadaan sii joogo hadii aan laydmo hadana waxaan soo dhaweynayaa gabadhii ugu dambeysay ee caawa halkan socodka ku soo mari lahayd gabadhani waxay doonaysaa iyana inay noqoto dhaqtarad magaceeda waxaa la yiraahdaa Nabiha Mahamud adiya aad bay u mahadsan yihiin inamadan quruxda badan waxaan doonayaa inaad si wanaagsan ugu sacbisaan u salaantaan almar u sacbisaan waa taay aad yaa mahadsantiin halkaas igu noqda aniga ayaa hadhow dibdibidi kugu soo wici doona dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin sacab ha laygu galbiyo sacab ha laygu galbiyo ee caruurtii kama aanan dhamaanin wali su'aalaha af Soomaali bay iskula hadli doonaan waxaad ila soo dhaweysaan Sohan iyo Nuura Alla magaceedu wanaagsana Soomaaliya hanolato Soomaaliya mannoola Soomaaliya mannoola baytir Soomaaliya hanolato tir iyana waxay tiri Soomaaliya mannoola waafan tan Soomaa ah waxaan rabaa inaad fahantaan hadalkooda xigmadda ka dambaysa Soomaaliya hanolato Soomaaliya mannoola waye Marwan iyo Hibaq qabiilti hadawo qabiilku hadaco miya tiri qabiyaladu hadacda bay tiri qabiyaladu hadacda qabiyaladu adi xoween tahayba soo celi soo celi qabiyaladu haddii xoog weyn tahayba qabiyaladu haddii xoog weyn tahayba waata adoo ma sintin qabiyaladu hadhacdo qabiyaladu hadhacda haddii ba xoog weyn tahay ilmi waxay arkeen badalkii laadihin waayahay hadana waxaan u yeerayaa Mustafa iyo Salma Away dalkeeni Waa kan dalkeeni Adoo ma sentin Away away dalkeeni Here America dalkeeni waa kan Waayahay waan hadana u yeeraya Rayan iyo Sohan ma qaxooti baan ahaaneena meel daanta ma haysa aya hadba ma sentin meel daanta ma haysan qaxootinimada adiga liidi soo celiye jawaabtaas waayahay waxaan hadana u soo u yeerayaa mar kale Marwan iyo Sumaya disto dalkeena waa in la dhisa waladumina waayahay waay dalkeena waa la duminaya bisinka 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 waayahay waa waxaad wadaan waayahay haddana waxaan u yeerayaa Riyan iyo mar kale Marwan arurtu waxa ay ka hadlayaan waxaan doonayaa inaad meel ku qorataan oo markaad guriga tagtaan ka shaqaysaan waa tahay dirta hala beer wala gub
walla gubami yu yiri Allah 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 hadda dirti wa horaba la gubay wa runtood ilmo waxay waalidka iyo dadka ka arkaan bay sheegan been ma aanay sheegin hadana waxaan u yeeraya Marwaan ku waaba meesiga garoonkan u maleenaya waxaad ila soo dhaweysahan ninkan waa malaha waxaan u maleenaya gurigiis waxaan af Soomaaliyeen ba looga hadlo cashar ka barta how you speak english ta ka joojiya yaalka yaa wiilka mid accent lahad kula hadashaan haybe iyo Marwaan adawgeyno hadaco adawgeyno hadaco adawgeyno hadaca ayaga basku cadawa adawgeyno hadaca ayaga basku iyaga bay suucada weyn inay idinku celiyaan rabay markale iyaga bay suucada oo boqnaha isjara iyaga isbaabiyo isbahdila iyaga bog iyo beer ka isgooya iyagaan isuna xariisan waxaan u yeeraya Riyan iyo Salma Somali badi wa ku guuleysate Korma Somaliya heshiyan Wa hagaag waxba ka dhacay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhamaantiin waxa ay ahaayeen wax ajeeb ah oo aad iyo aad loola yaabo ay saaxiibkii ma masharad baan idin ka sugayaa Waatay aniga iyo gabadha baas la soconaa saaxiibkiinime waxbay doonaysaa inay idi tiraahdo hayaabti Soomaaliya guuleyso aad iyo aad bay u mahadsan tahay arurtaas aad iyo aad halay ugu saabiyo dhamaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ubax iyo fortuun iyo dhamaan ba saaxiibta kale arurtaasi soo leeliyay soona barbaariyay ee hortiina keenay waxaan rajaynayaa inaad aad maqsuud kaga noqoteen sawbaha sawbaha aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ubadka af Soomaaliga hal la baro